goobihii dalku dhammaan hadday xidhmeen, lixdii bay xidhmeen intooda badan, inta safku sii joogo ee sii jirayeena waxaan maxayday askartu ay qabaan laguna tababaray inay xagga dambe istaagaan, safka qofka ugu dambeeya istaba taagaan, halkaa ilaa intuu ka dhammaanayo safku ay maxayday halkaa taagnaadaan. Markuu safku dhammaadana waa la xidhayaa. Waxaan idinku wargelinaynaa wax kasta sidii loogu talagalay ku dhaceen. الحمد لله رب العالمين إلهي وين بقول شير يكون شير بو ما هاد نقينا إلهي نو سورة قلي يي إنو دمي يي إنكو نبات قبنا إنكو محايد أمني يو كو دمي استراني نبات قليو قوبيه دالكا كون يو لح بقول يلا بيا فرتن بيا هايين ويسو قبو قبوين muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan ha soo gabagaboobaan ee maxay ku soo dhammaadeen, maxay ku soo xidhmeen, nabadgelyay ku soo xidhmeen. Meelo yar way dhacday oo imanka tuulo yar ama goob ka mida burco nin bay xabaday, nin kaga qaraxday, dhaawac yar baa jira, wax yaroo sidaasi laba askari, wax yaroo noocaasi way jiraan oo aan badnayn, laakiin ma hayno wax dhimasho ah, wax dhaawacyo badana, wax khilaafa min gees ilaa gees, galbeed, bari, koonfur iyo waqooyiba waddanka oo dhan waxaynu uga dabaaldegaynaa dhammaystirkii doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland 13-kii Noofambar 2017 oo ah maalin taariikhi ah kuna weyn qarankan Soomaaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu idin leenahay. Intii ka qayb qaadatay, intii ka shaqaysay, intii codaysay, intii loo codeeyay, intii gaadiidka u waday, iyo dhammaanba qof kastoo ka qayb qaatay, hambalyo, hambalyo. Waa maalin taariikhda Soomaaliland ku sugnaan doonta oo ah maalin aynu ku faani doono insha Allah bi idhnillaahi kariim.